magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaa shir ku leh madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa qaranka, kaasi oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka oo dhowr jeer baaqday. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo la hadlay warbaahinta City ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirkan, iyagoona sheegay in wax walba loo baahan yahay in si nabad ah lagu dhammeeyo. Shacabka ayaa dhinac kale tilmaamay in wax wanaagsan ay ka rajaynayaan shirka. Baali guud ahaan wax u tarta inay ka soo baxaadaan aad u rajaynaynaa. Dhinaca kale, dhibaatada jirto oy waxaan u socon la'yihiin, waayo hasha mandeeq Soomaali weyn ayaa aaya ka talinteeda leh, balse waxaad mooddaa beelo wixii hashi mandeeq Soomaali weyn wada laheyd inay ayagu isku qoobeen, kuwaasi oo marka horeba isku baheystay dulmay iyo inta xaqiraad walaalahooda kaloo Soomaaliya. Afar iyo bar maalinka la yiray hadda waxa waaye xataa afartii iska daayay laba ka mid aha isku haasta ka jiray la xiriiray dhanka doorashooyinka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadaalada uu wada ra-iisul wasaaraha Roble iyo dhammaan maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada. Waxaan ka rajaynaynaa dadaaladaasi inay noqdaan kuwa miro dhalo, ay noqdaan kuwa markaasi dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan natiijo ay ku farxdo, oo markaasi dib looga socdo, ay hore looga socdo markaasi doorashooyinkii loogala heshiiyey khilaafaadkii jira lagu dhammaystiro ayaan ka rajaynaynaa. Mucaarad iyo muxaafid ba waxaan rajaynayaa insha allah in uu noqdo shirkii miro dhali lahaa, uu guulaysan lahaa, waxtarkiisana aragtaa dalka iyo dadkaba wanaag u horseedi lahaa. Badbadooga iyo khilaafka ka jira doorashooyinkana uu kusoo idlaan lahaa. Aadan u bogaadinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waa wax marar badan la sugaayey oo maaragtaa soo daahay, laakiin hadda maaragtaa rajo fiican ay ka muuqato. Waxaan rajaynaynaa inuu guul kusoo dhammaado. Haddii aan nahay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Shabeellaha dhexe, gaar ahaan magaaladiisa Jowhar, waxaan soo dhoweynaynaa shirka lagu wada inuu furmo, kaasoo looga hadlayo doorashooyinka dalka, isla markaana la rabo in dalka uu ku aado doorashooyin xor iyo xalaal ah oo cadaalad ah. Haddii aan dhalinyarada ku dhaqan Jowhar, waan soo dhoweynaynaa shirkaas. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan qodobo ay ku farxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isla marna ahaantaana dan u ah saamilyada siyaasadda. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid soo afjara khilaafaadkii iyo caqabadihii ku horgudbanaa shirkan inuu dhaca. Ma ahan markii ugu horreysay ee Muqdisho lagu qabto shir looga aresanayo arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, shirkaasi oo u dhexeeya kuwa maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka. Mahad Muuse Mahdi, maxaad arkay warbaahinta City Jowhar?